الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وآله الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، وحان شغنا بشي شعبان maalmihii ugu dambeeyaan maraynaa bishii ramadaan. waxaan filayaa waxaan toddobaad dhan weeye waxay inooga laaban wixii toddobaad ka dambeeya. waqtigan waa la soomanaan doonaa ciddii ilaahay gaarsiiyo, kadibna soonkeeda waafajiyo, ilaahay nabadahayna u gaarsiiyo, soonkeeda iyo qiyaamkeedii inaan ka faa'iidaysanana allahayna waafajiyo. bishuu intaynan iman u diyaar garowey u baahan tahay dhaqaal ahaan inaan u diyaar garow inaan u baahanna, moraal iyo nafsi ahaan iyo qalbi ahaanna diyaar garow baan u baahanna, waqti iyo ku talagalna diyaar garow baan u baahanna, moraal ahaan waan u diyaar garow inaan u baahannahayo qalbigeenna dhaqitaan buu u baahan yahay, ila dhuudhuujiyuu u baahan yahay. qalbigeennu wuxuu u baahan yahay xaalad adag buu geli doonaa, waa la gaajoon doonaa, waa la oomi doonaa, safar dheeroo 30 ama 29 beri aan geli doonaayo adag, adoo hawla dul kuu taallo baa wixii kaashiga iyo kaalmaatiga ku ahaa baa la iska mamnuuci doonaa. waxaa iman doonta in la isugu daro in la doonayo habeenkiina in la cibaadaysto, maalintiina la soomo. safar 29 beri soconayso hawl adaga oo oon iyo gaaji iyo daal iyo rafaad ah, oo habeenkii haddaad aadaanka salaada subax soo kici jirtay xilli hore soo kac, suxuur cid diyaarisiya cid suxuurata ah, habeenkiina waqti dambe salaada ka galba ah, hawsha adag ee lagu soo foolle ahna fursad laga yaabo inayna idin soo marin oo aakhiradeennii ajir ku raadinayno, waxaan u baahannahay sida adduunka howlaha adag loogu diyaar garoobo inaan u diyaar garowno. askarigu markuu dagaal u socdo qorigii iyo rasaastuu horda gashadaa, meeluu gelin jiray iyo suu xirxiran lahaa, kabuhu inay dilaacsan yihiin iyo suunkoodana waa iska eegaa, qorigana waa sifeeyaayoo saliid iyo meeshii u baahnayd oo dhan inuu kaga dhagu ka yaabaa. markay xaaladda dhabtaa timaadee fooda laysdaro amuu kaaga dhagaa buu yidhaahdaa, wuu soo dhowaystaa rasaastiisu, wuxuu isku difaaci lahaa, ku dagaalgeli lahaa. markaad safar aadayso, haddaad gaari wadato, geerash baa tagtaa marka hore, saliidda iga fiiri, tii breega iga fiiri, tii injinka iga fiiri, tii hydrooliga iga fiiri, biyaha iga fiiri, ta gaadhiga iyo ta muraayadaha tirtir, taayirada iga fiiri. maxaad leedahay jid baan gelayaaye gaariga inaan diyaariyo oo si fiican ii qaadaan rabaa. gaadiidkoo dhan baas ah diyaaradi markay dad soo dejisee dad sugayaan, marka hore waa lagu yaacaa shidaalkeeda in la fiiriyo, saacadaheeda, waxa dhan baa la raadiyaa, waayo safar baa la gelayaa, gaadiidkii lagu gelayay baa loo baahan yahay. adigu gaadiidka aad ku gelaysee injinka ku ah waa iimaankaaga iyo qalbigaaga waay. injinkii haddaadan diyaarinin oo bishii xaaladdii adkayd kugu soo gasho isagoo meel ka dhacaamaya, isagoo meel saliidda ka sii daynaya, isagoo taayirka hawada bixinayo, dhexdaha kula fadhiista iimaanka iyo qalbiga dhexdaha kula fadhiista waay. bishii maalmo markaad soontaba salaaddiiba 2 habeen kadib iman waa, soonkii dhib ha kugu noqdo, wixii xaaraantaana dhexda baalo wey, soon bilaa ajir ha noqdo, falaysa lilaahi xaajatun fan yadaca tacaamahu washaraabahu ha noqdo wey. in la qalbigu dhaqitaan buu baahan yahay. dee qalbigu intaad tuubo tagta biyo ku furimaysidee waxaad wasakheeya dembiga, waxaana dhaqa tawbada iyo camalka saalixa. saa darteed nabigu cas wuxuu yidhi, qofka hadduu dembi galo wasakh madow baa qalbiga fuusha, hadduu tawbad keenana way tawbadu way dhaqdaayo qalbigu nadiif buu noqdaa. qalbiguna markay tawbada iyo camal saalix isugu yimaadaan heer weyn wuxuu gaaraa. laga yaabo ramadaanka haddaad si fiican u diyaariso, markuu ramadaanku dhasho inaad marka horeysada wax dareento, horta 10 hore markaad dhaaftaad wax isweydiiso, intaa qiiradii iyo xamaaskii iyo jacaylkii u hayay ramadaanka 10 iyo waxoogay markay marayso inaad tidhaahdo ilaan ramadaankii dhexad sii marayaa. haddii kale oodan soonka diyaarinin, maalinka 1aad markaad soonto bal calaacal bilaabiyo
نفط إلى الرجال يسوي باهن دربا هل مالين بعد صنطي إنسان كدربا نما هذا إن هذا كوها سوده بيو باهن أو حديه دونتا أرسون أبوه سهل لا بتنا كهذا صار أبوه سهل لا بتن بكهذا إمثال الصوم هل مالين بعد الصوم ما هي كذي كانت هاي إنسان كدربا يو أو نفط كوها سوي أو نفط كوقن عنا يه سوق دربا ودمان يه وادويه oko wa magaariday hal maalin markii la soomay ninka dhirigelinta u baahday de markii hore gaari aan shaqayn karin injina laga shaqayn ba markuu dhaqaaqayo jugga ku kacalay de gaari jugga ku kacayo safar ku galay jid ku fuulay inuu dhaxda la fariisto oo wadi waayo waa dabiici qalbigan tawba iyo amal saaliha lagu dhaqaa tawbada nadiifisa tawbada saliid ah tawbada biyo ah tawbada qaybaha gaasho gaas ah kii shidaal u baahan toobada wa toborasha la dhuujiyay waa toobada iyo amalka saalixana shidaal baa looga dhigaa wuxuu ku gaarsiin bisha ramadaan si xawliyo orod u ku marin wadaalka dadku waxa arkaysa qoliyo sadonki bisha safka hore aan ka dhicin iyo qoliyo saddex habeenba masaajka iman kari waay injika kala xoog badan kala nadiifsan waxaan u baahanahay maalmaha soo haray inaan duruubteena dib ugu noqono inaan dib isu akhrino inaan dib cafis isu weydiisano inaa ilaahay dib ugu soo laabano inaan wixii xuquuq dad igu leeyihiin waxaan cafis weydiisanay waxaan gudnaan ka dhigno in ilaahay dambi dhaaf wax badan weydiisano waxaan ognahay dambi waxaan ogeynba waxaan u baahanahay oo kale markaan sidaa u dhaqnay ku nadiifinay waxa weeye inaan ku shubno wixii cusbaaya loo baahna wixii horo dhana qashinka haba in iimaanka qalbigi ka bedelay midka cusub iyo amal saaliha inaan badinaa raba oo soorsoonka la badiyo oo sadaqada la sii badiyo oo ku himilada wanaagsan la sii badiyo diyaar garowgaas waa u baahanahay si bishii ramadaan aynu si fiican ugu galno diyaar garow dhaqaalena waa u baahanahay bisha ramadaan horta bil cunto maehe bil la soomo wey laakiin maca alasaf waxa wax laga xumaadaa bisha loogu cunto yaryahay looguna cunto karin badan yahay wey salaad subax haddii la gaaray ilaa maqrib cabitaan iyo cunto afka saari mayno مغربك محل أبو أفرا تمر يبيو هل بيو هي تمر مكان عنده كوب شاه أنا كله فتو أما قهوة قاعك سيسو على شيء بوي بحذاب وحد دبض عني كرتو قف كيد ذالي هل بر هي هل من داسي هي كودرا أما هل ملو هي كودرا هي بقوب بحاب وح جور مال عشان نفتو حدوش لكن ما قد عشها ترى واحد سوتو كتو عزيف يعني عشيس kadib waxa soo kici suxuurti maxaa la cunay suxuurta koob shaah boorash buu qofkii cabay hal rooti oo yar buu qaatay dad yar baa wax weyn cuna makhaayadii xataa cuntada dadku u samayn jiray ka ganacsanayay wax khafiif ay sameeyaan afurkeena wax khafiifa la sameeyaa goorma wax badan la cunaa haddana guryaheenni haddaad tagto kharashka cunto ugu badan bisha ramadaan buu baxaa yaa cuna wax majin baa nala cuna waxaan maqli jiray waagii hore qofka cuntada badan in cayirin duulal baa la quutaa la dhihi jiray duulal baa la cuno wariyaa jinniya jaan oo shayaadiinta inala cunta maxay tah ciilka ciilkiis waxaa kaaga daran miiskii baa la soo buuxin bariis baa yaalla baastaa taalla hilib digaag baa yaalla mid cari baa yaalla qaar kalluun baa yaalla khudaar baa taalla afar xaba markaad qaadato waxaad samaysana garan weydo indhahaad saa uga fiirin indhahaad ka dhigtaa rabtaa indhahaad gaajo ku cahilinaysaa ogow waa la hanjaba loo hanjaba waxaadan wax badan u haynin baa loo hanjaba indhahaasuu ka fiirin habeen maaha laba maaha saddex maaha soddonku saasay ku dhammaan war heer dhahaya waa caloosheenna waxay qaada waa naqaane habeen haddaad khaldanto raashinkii waa urayaa waa qurmayaa qashinqubkaa laga buuxinaya oona misaa boqolaal kun oo muslimiina gaajaysan waxay ku afuraan aan haysanin waxay ku suxurtaan aan haysanin waxay ku cashayaan aan haysanin xoolahan kollaba ku dhaafaya qashin gelaya waad ku dambaabi xoolihii waa ku dhaafeen adigiina waa dambaabtay laakiin waxaad heli kartaa laba mid inaad xoolihii haysato ood adduunkaaga ugu intifaacdo ama hadday ku dhaafayaan aakhara aad ajir ka hesho muslimna ugu gargaarto xoolihiina ha ku dhaafaan muslimna wax ugu qabanin adduunna u haysanin aakharana dembi meelihii taangii baabaldiyadii wax lagu shubayeyna aadamihii iyo dadkii kula deganaa qashin ka buuxi walaalayaal sidaa islaannimada maaha waxaa la rabaa in la diyaar garabo budgetka reeraha dib loogu noqdo kow cunnada iyo cabitaanka aan yarayno wax ma cunayne gabdhihiina soobi waayaba
duhur hadii la gaaro way taaganta war maxaa la karin oo jinni duhur ilaa maghrib bay dadba taaganta markaas ay hadana markii la afuray kadib casha si karin ku jirtaa ilaa 10 ka fiidnimo war maxaa la karin dadku u soo man yahay waxa la karinayo maxay tahay 11 bilood baan subax iyo galab iyo duhur wax cunaynay waxaan ku noqon weynay intaas bishan ku noqon mayno bishan waa bisha miisaanka la iska dhimo bishan waa jirtada haraageeda ee jirka sumumta ku jirta bisha inay shiilantay dhammaato la rabo weeye bishan subagga iyo saliidda jirka ka buuxsantay kolesteroolka inuu miirmo la rabay weeye bishan caloosha cunnada ka yaraaya injinkan caloosha bishuu nasan lahaa weeye soo idinku shaqooyinka sanadkii fasax ma qaadataan war injinka waxooga yaroo fasaxa bishan ramadaan siiya ha soo nasto si fiican ha idinku shaqeeyo laakiin haddaad tiraadan habeenkiina waan buuxin waana seexan waaye war sidaa sax maaha caafimaad ahaan sax maaha maa malaa ibnu aadama wicaan sharan min batni waakin wasalaam wax calool ka shar badan oo ka khatar badan oo la buuxiyo ma jirto adiga iyadun baa ku dili marka xoolahan amaan haysanno oo bajetinka aan yarayno kolla mar walba aynu yarayno waxa inoo soo haraayay intaan wax kala ku darno aan aakharaas geysanno adduunyada 11 bilood baan faa'iidadii inoo soo baxday maal gelinaa intaana bishan soo baxday alaabtaa ku soo gad dukaanka halkaa u durtay mid kale ku soo gad shaqada halkaa ku ballaadhi bakhaar kale ku fur guri kale ku dhis 11 bilood baan wadnay halkan bil waxa inoo soo baxa ama bajetka baahida aasaasiga ka badan bal aakhara aynu geysanno dad soomana aan afurinno soonka adigu maalin baad soomi kartaa laakiin 30 maalmood oo soon oo kale ajirkood baad heli kartaa hal qof baad afurisay ajirkiisa oo kale ilaahay ku siin haddii aad 5 qof afuriso oo 30 beri lagu dhufto 150 maalmood oo soon ajirkood baad heli oon kaagi ahayn maxaa ka fiican warmayahu waxaad yeelaysaan xoolaheenna aan bajetkii xisaabta dib ugu noqonno soonka iyo aakhara maalgashigeediina aan wax u qoondeenna bil dhammaadkeed baan ugu soo socota ramadaanki bisha soo socota miisaaniyaddii iyo dakhligii intaan isu qaybinno guryahana aan ka soo jarno ka yarayna wax la cuni maayo la cabbi maaye aakhira iyo soonka muslimiinta baahan ee la afurinayana aynu ku jahayno una jira aakhara ka hadla intaynu ku dambaabi lahayn waqtigana waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno nin walaa waqtigaaga ku noqo fasaxa intii ugu badanee suuragala ramadaanka ku aadiya haddaad habeenkii rabto inaad salaad tukato haddaad rabto saqda xaynaad soo kacdo salaadna ma tukan karo wax badanna ma akhriyi karo wax badanna ma ducaysan karo qof salaada subax intuu baxay maqrib soo galbaday isagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo salaada cishaha markii la galay hahaamsi bilaabay oo taraawiixda waxoogay markii lagu jiray durba hurdada hareeraha dadkaa gac ka siiyey si uusan u hurdoonin marka sheekays xasuusiyey maanta wuxuu ku maqnaayay wixii dhacay iyo haasaa uu isku mashquuliyey allahu akbar tii waa ugu dambaysay asalaamu calaykum dhe ku baraarugay allahu akbar salaadiin la yidhi waa ugu dambaysay asalaamu calaykum tu maqlay muxuu ku isagaa kas isu mashquuliyey haddii kale uu seexan uu daalan yahay waa garti waa tacbaan waqtiga intaad yarayn kartaan yareeya hawshiya shaqadaa ku jirtaan waxaan lagama maarmaan ahayna ku mashquulina fadhi ku dirirka yareeya foonka telefoonkaad ku mashquulsan tihiin yareeya inta bisha ramadaan toosh lama wada qaadanaa si aan baladan jinni ee gacanta ku dhagan ee wada dhaqdhaqaaqaysa eedan ogeyn goor aad faraha la gashay baadan ogeyn si aan uga nasanno bisha ramadaan ama telefoonada aan iska dhigno ama aan toosh la wada qaadanno intaa cibaadadaan cibaadaysanno haddii kale salaada dhexdeeda waa la arki doonaa qolyo facebook ku jira waa la arki doonaa oo salaada dhexdeeda intuu ishalmaamo isagoo fiirinaya waa la arki doonaa warimayahu diyaar garow waqti bay u baahan tahay aan waqti usoo reebno aan habeenkii gelinno aan hurdada yarayno diyaar garow baan u baahannahay aan isu diyaarino shaqooyinkeenni iyo waqtigeenni kala baangayno kala habayno kala qayb qaybino aan waqti ugu talagaloon usoo reebno ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr diyaar garowga khayrkiisa allahna waafajiyo nabadna allahay nagu gaarsiiyo wixii ilaahay inaga xijaabaya bisha ramadaanna mashquulinayana allah inaga qabto اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ارحمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ات نفوسنا تقواها اللهم زكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر